dalka Jabuuti waa dal walaal aanu nahay labada madaxweyne waa heel walaal waa laba dal ma aha waa hal dal oo runtii waxaan dhigi karaa Soomaali waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxa ka mid tahay iskaashiga labada dal sidoo kale iyo qaabkii maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaan ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada AMSOM ee dalkeenna Soomaaliya sidii ayada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xoogan waayadii hore waxaa jirtay in AMSOM iyaga ay dagaalamaan laakiin waqtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyay dagaalo oo runtii loogu soo jeeday ururada Al-Shabaab ee badbaada 1 iyo badbaada 2 runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray waxaana filaynaa waqtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay tahay maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMSOM walaalena AMSOM dadaallo badan ay ku bixinayaan waxaa ku cad qorshaha kala guurka transition planka siyaabihii AMSOM ay u bixi lahayd ciqaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMSOM ta ay banaysana waxaa loo diyaarinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan abnigooda insha Allahu ta'ala sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayna wax walba ay ku dhamaan doonaan.